مدحويني هور بنتلان ايا وحا اوكعتي ما يحقا ايا مقالة ده نيروبي انتي عالو كدو فين بنتلان هذا الوسيد ايا وحا اوكاها اللي الدورشة ده قيبها هاري لدون ايو دالك صوماليا ان اي كدعان سعيد صونا ايا فافاين ايو قرو وچوغا مدحويني هور بنتلان اهنا xildhibaan aqalka sare ee dawladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole oo maanta magaalada Garoowe ka ambabaxay isagoo ku sii jeeda dalka Kenya ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha waxana uu xildhibaanku ka hadlay in abaaraha baahsan ee Soomaaliya ka jiray ay u baahan yihiin in la iska kaashado isla markaana loo dhibriyo dadka danyarta iyo xoolo dhaqatada oo si ba'an ay u saameysay abaartu Cabdiraxmaan Farole waxa uu ka hadlay nidaamka doorashooyinka Soomaaliya iyadoo golaha wakiilada gudoonkooda la dooranayo maalinta bariya iyadoo uu sheegay in loo baahan yahay in isbeddel dhab ah Soomaaliya laga helo 2017 doorashooyinka ku soo aadan waxaan u dhoofayaa Muqdisho deegaanka idmo oo doorashadii Soomaaliya madaxdamadeed ka socoto rayiskii golaha shacabiga bari insha Allah tacala la dooran doono hase yeeshee aqalkii sare weli ma soo dhamaan marka inta maalmaha ka hadhay soo dhamaanayo waxaan jeclahay inaan gaaro meelo kale caasimada kale inaan gaaraan jeclahay Nairobi baan hadda u socdaa socodkaan hadda diyaarad maanta halkaan ka raacayo insha Allah tacala de maanta kambeynna hadda anigu erey oo oran maayo hadda oo wixii aan oran lahaa hore aan u iri waxaan waa dhimay yihiin oo programkaygii iyo markii aan meesha tago wixii aan sheegi lahaa insha Allah taala Muqdisho shirka ugu horeeyo doorashooyinka markii ka dhacayaan waxa kaliya aan sheegayaa waxa weeye Soomaali waxaan rajaynayaa cid kastaba hal la doorto maanta markaas anigu ma ilaahdo aniga kaliya hal la doorto ma ilaahdo cid Ilaahay u garto oo dani ugu jirto dalka in la doorto baa Ilaahay ka rajaynayaa qof kasta ahaado waxaan rajaynayaa derbadiya waxay yiraahdaan haddii waraa abaaru dhacaan geedigu uu daalo abuurto dhiido wareerka hal la dejiyo waa la daalay waxaan rajaynayaa inuu mar kale noqdo markii lagu degi lahaa oo Soomaaliya nidaamkeedii federaalka ahaa oo hadda la taagay laakiin maamulada ayaa weli si dhab ah u wada shaqeyn inuu shaqeysmo baa Ilaahay ka rajaynayaa oo markaas nidaamkii raaco oo midnimadeedu Ilaahay soo xushmo Ilaahay ka rajaynayaa dadka la doortay oo xildhibaanada maanta sidii aan dhowr jeer hore u sheegay xilku saaran yahay oo anigu aan ka mid ahay sidii maanta ay siyaasadda u dabciyaan sida ay isagoo mid noqdaan ula jeeda keliya oo hal ah in Soomaaliya ay nolosheedii iyo magaceedii iyo taariikhdeedii iyo midnimadeedii iyo ammaankeedii iyo horumarkeedii iyo cadaaladeedii iyo magaceedii intaba Ilaahay u soo cisho waxa sabab u noqon karaan waxba sabab la'aan ma dhacaan dadka maanta la doortay oo 329 kaas ah waa waan ka mid ahay xil gooni aan saaran aan rajaynayaa anuu inaan qaybtooda ka soo baxo insha Allah tacaala waxa kaliya oo aan maanta sheegayaa intaa ka siyaada waxa weeye anuu wax badan baan hadda meel ka hadlay marashaxnimadeeda waxay ku sameeyd 4 April maalintii 4.5 nidaamka qabaliga ah oo dadka kala qaybiyey oo ka xishoodo anugu reer hebel xagga u baxeen reer hebel xagga u baxeen maalintaas baan anugu baan sharaxay inta ka dambeysana hadday waa baan hadlayay waxa kaliya maanta ila gudboon waxa weeye waxa jira inaan sheego Soomaaliyay maanta abaar baa dhacday dhibaato weyn baa jirta dhaqaalaheenni dadka aynu ku tiirsanayn wuxuu ahaa reer miig innagana intayna magaalada joogtaa ayna kaga maqnaayeen xoolo innaguna nafcigooda aynu mid toos ah iyo midba danba aynu ku noolayn lacagta adagina kasoo geli jirtay aynu dhoofsan jiray raashin inoo ma baxay raashin ka soo siisan jiray iyo wixii kale aan u baahanahay dadkii reer miyiga ahaa oo maanta Soomaaliya haddii la isku celceliyo 700 la yiraahdo weeye marka dadweynaha la hadlaya ama ha deganaadeen Puntland ama ha deganaadeen Somaliland ama ha deganaadeen gobollada dhexe oo ah Hirshabeelle iyo Galmudug ama ha deganaadeen Koonfur Galbeed iyo meesha la yiraahdo Jubaland weliba gaar ahaan waxaan la hadlayaa Xamar maanta nusa la bixiyey ragga lacagta badan urursay si kastaba wax ku keeneen marka waxaan saas rajaynayaa cidda aan gaar u la hadlay waa Xamar hadda maanta warkaan Xamar gaarsiiyey
كان عصت هذا حمر حمرنا ويسوي إيمان دون هدي لها إدمه أبارة وجر مذا أو إيماذا رك صوت ديرا إيماذا تجد دك مذا بيلا يدي مذا إسكو شو بان دولة ده يو ده ده وحنا كعد سنة إن ده كل اللي جت جو يو جوري واي إن يوحي أي هري كران أرجع أورهران إلى أبارة ولا كساري دونا تذكرنا وجر من دون تا رك دولة ده وترتبع يانا ويسوي إيمان دونان وشير دونان ومالين ما إن كل جو رسوله تنسولي دونان لكن حوال جو هشين كرا وحفي عن الوضع الشقيه وحي صوبها إن الوضع الشقيه أنا مثل بانو نغرنا يو هل كان بركي أنا كنت جاي أنا مثل بانو يقول ضي إذا أنا حسن شيخ هدي ما أنت لقيها لو وين سيدي ذي ورجيا هدو هلا لو وين الوضع الشقيه سقيه رجي كلا عبك يهلا أنا ما هتسنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سالم يوسف سومالي كيبل تي في جرو.